وزير وزارة قاشان ديقة سومالي لان أحمد حاج علي عظمي أو هلية تليها قود إعيدة مدى قلب كسيدية سومالي لان نوح إسماعيل تاني عيا تببر أسوق بقبيي بقول كميد أحسنا كيشا إعيدة مدى قلب كسيدية سومالي لان كواسيو مدو طبان بلودة وتببرو قسعودية دوكسيقة تببركا مجاهد عبد الله أسكر لو يقاني درويني مناسبة دان تببرك لوغو سوحوري يسراكيشن عيا وحلوغو صوبان ديقاي رواية داي صوبان ديقان كوحدة عيدان كقاران كسومالي لان قاشان وقو هرين مناسبة داسي وحا هذا الكتشي ديي قاشان لصري حسن عبد يوسف او اهك تليها دوكسيقة تببركا مجاهد عبد الله أسكر وكوار رمي حرفدا يا قونتا اي برتين سراكيشن قلن تشبسي تاسيو اهبو يري انشحا هقا من تعيدا كا اي سيدو اوكال خبرت ديراد ولوغو تلقلي ان اي كما مناسي sidoo kale waxa dufcadan ay noqonaysaa dufcadii afraad ee ka qalin jabisay halkaasii taasiyo magaceedana loo bixiyay Tawfiiq madaxa hoggaanka tababarka ciidamada qalabka sidee Somaliland Ahmed Ali Tanzania ayaa ka waramay aqoonta iyo xirfada la baray in aanay ahayn mid intan ku kooban isagoo xusay in aqoonta ciidanku ay intaasii ka badan tahay saraakiisha maanta qalin jabiyeen waxaan xusuusinayaa أقولت إلا هاي في هالك الكلية لقاعة كلية ده كان وا توبر توبر كيوح برشدة ويكال دوين توبركو وقت يكون برابو يو وقت يكون كل ما ده بقولي توبر لح بلوت توبر صدح بلوت توبر سنة توبر لوسنة وده لكن وح برشدة ما ده ما تو taliyaha ciidanka difaaca xeebaha Soomaaliland sirreeyo guuto Cabdi Xirsi oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay saraakiisha halkan ka qalin jabisay oo ay ka mid ahaayeen 15 sarkaal oo ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland in ay yihiin kuwo khibrada iyo aqoonta ay soo barteen uga faa'iideyn doona guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland korska aanu qaadanay ee aan ugu nigo halkan uu ka yaraa muddada تسلاكيش كلا عيد ماذا قلب السلاي قلان وحنا وغيرا ما دام تخصص دار يجو بلنا يه أنه كايا جو حنا وطلع قلنا أنا ولا تجمع حريه وحي تخصص جاره نور بلا برايو إنت كلا حي سعيدا ك أيوب أنا أقول نبي taliyaha ciidanka qaranka ilaan sareeyo gaas nuux ismaaciil tani oo isaguna munaasibadaasi ka hadlay ayaa ka waramay aasaaska kulliyadda mujaahid cabdillaahi askar ee dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee somaliland isagu oo xusay goortii fikradani ku dhalatay halkan waxay ahaan jirtay xeradii taangiga dowladdii hore guuta taangiga deganaa jirtay halkan halkan oo tiir yar oo ay ka taagan yihiin baan soo maray meeshii baan eegay meeshii baa niyada iga dhacday annagoon waxba hayn baan ka wada tashanay maanta allahu naxariistay ibraahim caydiid waa baanduulihii ahaa ayuu oo dhintay unbaa ka maqan laakiin hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga oo markaa howlgelinta joogay baa waanu joognay waxaan ku tashanay halkan inaan ka dhigno markaa kulleedii ilaahay uu noo sahlay dhismihii baan bilownay kulli hoolkan mooyaane iyo halkan saraakiishaasi saaxateen macalimiintu saaxateen mooyaan inta kale waxaan ka tegay iyagoo iyoo dhisan oo diyaar ah oo dhammaystiran baan ka tegay gabagabadii munaasibadaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ahmed Xaaji Cali Cadami oo xusay in ciidamada qaranka Soomaaliland ay yihiin laf dhabarta koowaad ee amniga Soomaaliland isla markaana haddii aan dhishiblinka iyo tababarka ka muuqda aanu ahayn mid tabac dheer la geliyey aanay noqdeen kuwo suga xuduudaha qaranka Soomaaliland way sugeen xuduuddii Soomaaliland ay ku abtirsanaysay way sugeen iyagaa la sugay siyaasaddu ma gaari karteen shirarna laguma qaban kareen haddaan ciidamada qaran ku jirin inta markaan idhaahdo khudbado iyo arrimo cilmiya oo militariyaysaba waa la ydiin dhigay dalka iyo dadkaba way anfacaysaa shaki ma laha waxyaabaha waaweyn oo ciidanka kor mutaystay in lagu ammaano waxay yare ka mid ah weli meel ay tageen markay qabaail kale celintii joogtay weli meel ay tageen oo ciidanka qaranku degay oo aan laga soo mahad sheegan oo aan loo mahadnaqin oo aan la soo ammaanin
وحسن إسماعيل محمد حسن شاه عول عبد كاهن تلفيشك قرية سومالي لان مقالة هرقيسه.